3 to re-record. ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaaran ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay mar walba hiil iyo hoob isla garab taagan yihiin ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo iska rabsanaya cadowgoodana way difaacayaan doorashadana waa geleynaa oo way dhacaysaa waqtigeedii bay noo dhacayaan maanta ay taariikhdu tahay 1 bisha 11aad 2024 waa maalin Jimcaha shirkan jaraa'id aanu isugu yeedhnay maanta bahda saxaafadda waxaan doonayaa inaan kaga hadalno dagaal maanta ka dhacay deegaanka Qoorlugud dagaalkaas oo qolada huwantii ay saaka subaxii hore ku soo qaadeen fariisinada ciidamada madaniga ah ee halka yaala ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidanka madaniga ah ee ku sugan deegaanada iyo deegaanada la midka ah waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan mar walba iyo sharaftoodaba maanta weerarka qaawan ee lagu soo qaaday ee huwanta ku soo qaaday dhirbaaxa kulul bay ku dhufteen way iska celiyeen ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaaran ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay mar walba hiil iyo hoob isla garab taagan yihiin ummadda reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa gudaheeda dibadda meel kasta ay joogaan ee jecel dalkooda iyo ciidankooda iyo dadkoodaba waxa la inaga carqaladaynayaa oo cadowgeenu inoogu soo duulay waa doorashada aynu ku talagalay inay noo dhacdo 13 November oo maanta ay bishu koow ahayd oo ay naga xigto 12 cisho oo kaliya waxaase ka go'an ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidanka madaniga iyo dhammaan ummadda reer Soomaalilandba inay dalkoodana difaacaan doorashadana galaan sidaa darteed ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo iska rabsanaya cadowgoodana way difaacayaan doorashadana waa geleynaa oo way dhacaysaa waqtigeedii bay noo dhacayaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu diyaar u yahay inuu la dhinto oo uu difaaco dadkiisa sida dulmiga loogu soo duulayo iyo ciidanka madaniga ah ee difaacaya deegaankooda iyo sharaftooda difaacanaya inay iska garab taagaan oo ay la dagaal galaan oo ay hiil iyo hoob isla garab taagaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidii hore looga bartay ummadda reer Soomaaliland waxaan u sheegaynaa sidii hore looga bartay inay sharaftoodii iyo cirdigoodii iyo karaamadoodiiba soo ceshan doonaan haddii Allah uu ogolaado si dhaqso insha Allah billahi kariim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaaran ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay mar walba hiil iyo hoob isla garab taagan yihiin ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo iska rabsanaya cadowgoodana way difaacayaan doorashadana waa geleynaa oo way dhacaysaa waqtigeedii bay noo dhacayaan maanta ay taariikhdu tahay 1 bisha 11aad 2024 waa maalin Jimcaha shirkan jaraa'id aanu isugu yeedhnay maanta bahda saxaafadda waxaan doonayaa inaan kaga hadalno dagaal maanta ka dhacay deegaanka Qoorlugud dagaalkaas oo qolada huwantii ay saaka subaxii hore ku soo qaadeen fariisinada ciidamada madaniga ah ee halka yaala ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidanka madaniga ah ee ku sugan deegaanada iyo deegaanada la midka ah waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan mar walba iyo sharaftoodaba maanta weerarka qaawan ee lagu soo qaaday ee huwanta ku soo qaaday dhirbaaxa kulul bay ku dhufteen way iska celiyeen ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaaran ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay mar walba hiil iyo hoob isla garab taagan yihiin ummadda reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa gudaheeda dibadda meel kasta ay joogaan ee jecel dalkooda iyo ciidankooda iyo dadkoodaba waxa la inaga carqaladaynayaa oo cadowgeenu inoogu soo duulay waa doorashada aynu ku talagalay inay noo dhacdo 13 November oo maanta ay bishu koow ahayd oo ay naga xigto 12 cisho oo kaliya waxaase ka go'an ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidanka madaniga iyo dhammaan ummadda reer Soomaalilandba inay dalkoodana difaacaan doorashadana galaan sidaa darteed
ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo iska rabsanaya cadawgoodana way difaacayaan doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa waqtigeedii bay inoo dhacayaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu diyaar u yahay inuu la dhinto oo uu difaaco dadkiisa sida dulmiga loogu soo duulayo iyo ciidanka madaniga ah ee difaacaya deegaankooda iyo sharaftooda difaacanaya inay iskarab taagaan oo ay la dagaal galaan oo ay hiliyahooba isla garab taagaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidii hore looga bartay ummadda reer Soomaaliland waxaan u sheegaynaa sidii hore looga bartay inay sharaftoodii iyo cirdigoodii iyo karaamadoodiiba soo ceshan doonaan haddii Allah uu ogolaado si dhaqso ah insha Allah billahi kariim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ciidanka madaniga oo halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaaran ee ka gaadheen cadawgooda iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay mar walba hiiliyo isla garab taagan yihiin ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo iska rabsanaya cadawgoodana way difaacayaan doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa waqtigeedii bay inoo dhacayaan maanta oo ay taariikhdu tahay 1 bisha 11aad 2024 waa maalin Jimca shirkan jaraa'id aanu isugu yeedhnay maanta bahda saxaafadda waxaan doonayaa inaan kaga hadalno dagaal maanta ka dhacay deegaanka Qoorlugud dagaalkaas oo qolada huwantii ay saaka subaxii hore ku soo qaadeen fariisinada ciidamada madaniga ah ee halka yaala ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidanka madaniga ah ee ku sugan deegaanada iyo deegaanada la midka ah waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan mar walba iyo sharaftoodaba maanta weerarka qaawan ee lagu soo qaaday ee huwanta ku soo qaaday dhirbaaxa kulul bay ku dhufteen way iska celiyeen ciidanka madaniga oo halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaaran ee ka gaadheen cadawgooda iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay mar walba hiiliyo isla garab taagan yihiin ummadda reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa gudaheeda dibadda meel kasta ay joogaan ee jecel dalkooda iyo ciidankooda iyo dadkoodaba waxa la inaga carqaladeynayaa oo cadawgeenu inoogu soo duulay waa doorashada aynu ku talagalay inay inoo dhacdo 13 November oo maanta ay bishu koow ahayd oo ay naga xigto 12 cisho oo kaliya waxaase ka go'an ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidanka madaniga iyo dhammaan ummadda reer Soomaalilandba inay dalkoodana difaacaan doorashadana galaan sidaa darteed ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo iska rabsanaya cadawgoodana way difaacayaan doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa waqtigeedii bay inoo dhacayaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu diyaar u yahay inuu la dhinto oo uu difaaco dadkiisa sida dulmiga loogu soo duulayo iyo ciidanka madaniga ah ee difaacaya deegaankooda iyo sharaftooda difaacanaya inay iskarab taagaan oo ay la dagaal galaan oo ay hiliyahooba isla garab taagaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidii hore looga bartay ummadda reer Soomaaliland waxaan u sheegaynaa sidii hore looga bartay inay sharaftoodii iyo cirdigoodii iyo karaamadoodiiba soo ceshan doonaan haddii Allah uu ogolaado si dhaqso ah insha Allah billahi kariim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ciidanka madaniga oo halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaaran ee ka gaadheen cadawgooda iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay mar walba hiiliyo isla garab taagan yihiin ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo iska rabsanaya cadawgoodana way difaacayaan doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa waqtigeedii bay inoo dhacayaan maanta oo ay taariikhdu tahay 1 bisha 11aad 2024 waa maalin Jimca shirkan jaraa'id aanu isugu yeedhnay maanta bahda saxaafadda waxaan doonayaa inaan kaga hadalno dagaal maanta ka dhacay deegaanka Qoorlugud dagaalkaas oo qolada huwantii ay saaka subaxii hore ku soo qaadeen fariisinada ciidamada madaniga ah ee halka yaala ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidanka madaniga ah ee ku sugan deegaanada iyo deegaanada la midka ah waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan mar walba iyo sharaftoodaba maanta weerarka qaawan ee lagu soo qaaday ee huwanta ku soo qaaday dhirbaaxa kulul bay ku dhufteen way iska celiyeen ciidanka madaniga oo halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaaran ee ka gaadheen cadawgooda iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay mar walba hiiliyo isla garab taagan yihiin ummadda reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa gudaheeda dibadda meel kasta ay joogaan ee jecel dalkooda iyo ciidankooda iyo dadkoodaba waxa la inaga carqaladeynayaa oo cadawgeenu inoogu soo duulay waa doorashada aynu ku talagalay inay inoo dhacdo 13 November oo maanta ay bishu koow ahayd oo ay naga xigto 12 cisho oo kaliya
waxaase ka go-an ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan iyo ciidanka madaniga iyo dhammaan ummadda reer somalilanba inay dalkoodana difaacaan doorashadana galaan sidaa darteed ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan iyagoo iskarabsanaya cadowgoodana way difaacayaan doorashada beesha habar jeclo ee jiida qorlugud oo runtii aad iyo aad u ballaaran oo culays fara badan saaran yahay wax gaara oo ay difaacanayaan runtii aanay jirin ee qarannimada jamhuuriyadda somalilan ragga maanta dhintay ay u dhimanayaan ay dhiigoodii iyo dheecaankooda u shubayaan in naf iyo maalba aynu dul dhigno oo beesha subeer awal gudo iyo dibadba aanu garwadeenka aanu nahay inay taladoodii iyo tamartoodii iyo tacabkooda isugu geeyaan wixii taakulayn la heli kara iyo wixii naf iyo maalba la heli karo goobaha dagaalku ka socda inaanu degdeg isaga xaadirin doono haddaanu nahay beesha subeer awal dagaalkaa horena hiil iyo hooba nafta waanu ugu horray maantana nafta waanu u huraynaa annagu gurmadkayagu noqon maayo 10 cisho ee codbixinta ka hadhaye waa ilaa abada waxaan ogeysiinayaa beesha habar jeclo walaalayaal hiil iyo hooba wadina barbar taaganay kan ku sugi mayno haddaynu nahay beelweynta subeer awal ee halku ka socdaynu tegaynaa dadka xaggiisa dambanaya inaan ahaanina xaggiisa hore aan ahaano kelmaddeeda sida gaarka aanu beelaha subeer awal u faraynaana ma aha muraad siyaasiya waa ehelnimadii iyo tolnimadii iyo wada dhalashadii shalayba aanu qorulugud iyo caynaba iyo oogba aanu ku tagnay ee aanu geynay taakulaynta maantana rag nool baanu ku daraynaa biidnillaahi tacaala gurmadkayaguna wuu idin hayaa waa arki doontaa ciira qarin doonta haddii alla yidhaha insha allahu biidnillaahi kariim dagaalku sidii hore maaha waa maanta waa naftii weeyi uga mahadnaqayaa oon hambalyaynayaa beelaha garxajis ee ku dhawaaqay midnimada ee ku dhawaaqay inay difaaca ka qayb qaadanayaan oo ay gurmad bixinayaan waxaan leeyahay walaalayaal aad iyo aad baa u mahadsan tihiin kol haddii aydaan odhan maanta waanu ka soo tashanaynaa bahda dhaqanka ee subeer awal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada hargeysa gaar ahaan hoyga guud ee salaadiinta subeer awal ayaa sheegay mowqifkooda ku aadan dagaalada ka socda jiida qorlugud iyagoona baaq taageero u diray beesha habar jeclo sidoo kale waxay ugu baaqeen beelaha kale ee reer sheekh saxaaq inay u midoobaan garab istaagga beesha habar jeclo iyo difaaca qarannimada somalilan waxaana halkaasi ka hadlay salaadiin ay ugu horeeyaan gudoomiyaha guddida salaadiinta subeer awal suldaan mawliid sabayste gudoomiye ku-xigeenka suldaan cismaan tuulo iyo afhayeenka salaadiinta subeer awal suldaan sayid suldaan ismaaciil iyo suldaan cabdi fataax halkan maanta waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id waa gurigii subeer awal annagoo ah salaadiintii beesha subeer awal iyo ugaasiyadii iyo boqorradii waxaanu halkan ka diraynaa baaq degdeg ah oonu u dirayno dagaalka ka socda qorlugud iyo shangeed halkan haddaanu salaadiinta subeer awal nahay arrinkaa waanu rogrognay waxaanu leenahay haddaanu nahay salaadiinta beesha subeer awal dagaalkaa beesha subeer awal si degdeg ah ha uga qayb qaataan hadday qolqol joog tahay iyo hadday qurbo joog tahayba waa in gurmadka la galo waa in dagaalkaa laga qayb qaato waxaa kaloon ugu baaqaynaa ummadda reer somalilan dagaalkaa in laga qayb qaato reer sheekh saxaaqna waxaanu leenahay war dagaalkaa in badan baynu ku eegnay beesha habar jecle iyo ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan fadhi maanta inoo yaallaa ma jiro daarood iyo soomaali weyn oo dhan baa isa soo urursaday dagaalkaasi maanta dagaalkii shalay bilaabmay saacadda aynu taaganahay wuu socdaa 24 saacadood buu maraya dagaalkaasi intuu socday imaka waxaanu leenahay hadday ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan tahay meel kastoy joogaan hadday beesha subeer awal tahay hadday reer sheekh saxaaq haan walba tahay hadday reer somalilan ay tahay dagaalka ha laga qayb qaato annaguna diyaar baanu nahay hiil iyo hooba waanu la garab taaganahay horena waanu ugu jiray maantana diyaar baanu nahay hadday kuwa jiidda jooga tahay iyo hadday kuwa halkan jooga tahay iyo hadday kuwa qurbaha jooga tahay iyo hadday kuwa gobolada somalilan jooga tahay haddaanu nahay beesha subeer awal dagaalkaa horena hiil iyo hooba nafta waanu ugu horray maantana nafta waanu u huraynaa annagu gurmadkayagu noqon maayo 10 cisho ee codbixinta ka hadhaye waa ilaa abada waanu ku jiraynaa dagaalka waana kii faqash waa faqashoo mar labaad soo laba kaclaysay waxaan hadalka uga baxayaa inta kale maanta waa xaalad dagaal kulanka halkan aanu isugu nimid haddii in badan ciidamada qaranka aanu ku eegaynay huwanta iyo isbahaysiga iyo argagixisada isa soo urursaday maanta waxaanu leenahay qof kasta oo somalilan dara waajib baa saaran xilligii
dagaalkaa laga wada qayb qaadan lahaa bay gaadhay beelweynta subeer awal qurba joog iyo qolqol joogba kuwa ugu horeeya ha noqdaan dagaalka ku socda bariga somalilan ma aha mid reer gaara ku socda waa mid somalilan ku wada socda habar jeclo dhinaca isbahaysiga daaroodu ka soo qaaday dagaalka uun bay naga xigtaaye wax gaara laguma laha nin kastana jiritaankiisa iyo magaciisa somalilan baa la diidan yahay halkan ku sugi mayno haddaynu nahay beelweynta subeer awal ee halku ka socdaynu tegaynaa dadka xaggiisa dambena ayaynaan ahaanina xaggiisa hore aan ahaano waxaan baaq ballaadhan culus u dirayaa dhammaan beesha subeer awal inay dagaalka ka qayb qaataan oo dalkooda iyo dadkoodaba difaacdaan waxaan baaq u dirayaa labaad dhammaan beesha reer sheekh isxaaq inay fadhiga ka kacaan oo dagaalka galaan waxaan baaq saddexaad u dirayaa dhammaan somalilan inay muxuu ahaayey weerarka ama muxuu ahaayey dagaalka isbahaysiga ee ballaadhan ee xamar muxuu ahaayey muqdisho laga soo wado isdaba jooga inay dalkoodi iyo dadkoodaba difaacdaan waxaan ogeysiinayaa beesha habar jeclo walaalayaal hiil iyo hooba waydinla barbar taaganay dagaalna maalin iyo laba kuma dhammaado iyo ciidanka qaranka dhammaan hiil iyo hooba waydinla barbar taagannahay markaanu soo galno uurada cirka isku shareeri doonta insha allahu dalkaynu ku difaacaynaa fadhiga ha laga kaco qaranka ha loo saro kaco ciidankeenni qarankana oo ka geed walba taagan waynu xoojinaynaa dhammaan beelaha halkaa yaalla ee reer somalilan ee xadka wadaagaana waxaa leenahay digtoonaada sii laba jibaara idinkuna dadaalkiina annaguna waanu joognay horena waan idinla joognay gurmadka iyaguna wuu idin hayaa waa arki doontaa ciira qarin doonta haddii alla idhaa insha allahu biidni illaahi kariim dagaalku sidii hore maaha waa maanta waa naftii weeyi waa la bedelayaa qorshii hore waynu bedelaynaa waynu saro kacaynaa waynu eeganay halkan waxaa maanta ku sugan salaadiintii subeer awal haddaanu nahay salaadiinta subeer awal waxaanu halkan baaq dheer uga diraynaa dhammaan bulshaweynta beelaha subeer awal oo aanu leenahay fadhiga ha laga kaco yar iyo weyn yaan muxuu ahaayey dib loo sii fadhiyin qaranka aynu difaacno gobonnimadeenna aynu difaacanno dadnimadeenna aynu difaacanno dalkeenna aynu difaacanno sidaa awgeed markii aanu wax isweydiinay haddii aanu nahay salaadiinta subeer awal waxa aanu go-aan ku gaadhnay in gurmad deg dega oo beel ahaaneed oo beesha subeer awalah bari ilaa galbeed oo tira beel ah hadday ciidan tahay hadday cudud tahay hadday arrin tahay iyo hadday adduun tahayba intaba inaanu deg deg ula soo gaadhayno jiidda hore ma aha cidda la difaacayaa beel habar jeclo ah ma aha muxuu ahaaye cid kale innaga ayaa isdifaacaynaa somalilan baynu difaacanaynaa markaa fadhiga ha laga kaco ayaan leenahay waxa aan leenahay galool mudhay hangool lagu gilgilay geesu ridi waa wuxuu gabax yidhaahdaa markay godintu fuushaaye kol hadday gamuurnaato oo laysgarmarin waayo waa gacanta midigun waxay gobi u aydaa sidaa awgeed gobonnimadeennu waxay ku jirtaa inaynu fadhiga ka kacno oon la sii eegan sidii hore u dhacday nacasnimo aanayna raacin dhammaan beelaha somalilan waxaanu leenahay ha laga kaco fadhiga aynu isdifaacno cadowbaa inagu soo duulay dowladaha inala dagaalamaya ma aha waxa meesha isku hayaa beelo qarannimadeenna la duminayaa sidii aynu u soo dhacsannay berigii hore si ka daran waa inaynu u soo dhacsannaa fadhigaynu ka kacaynaa waxaa kale oon halkan uga mahadnaqayaa oon hambalyaynayaa beelaha garxajis ee ku dhawaaqay midnimada ee ku dhawaaqay inay difaaca ka qayb qaadanayaan oo ay gurmad bixinayaan waxaan leeyahay walaalayaal aad iyo aad baa u mahadsan tihiin kol haddii aydaan odhan maanta waanu ka soo tashanaynaa sidaa awgeed dadnimadeenna iyo midnimadeenna waxay ku jirtaa in aynu qacmaha isqabsanno wadajir lagu dagaal galo marka wadajirka ayaynu wax ku dhacsanaynaa wax iskaga celinaynaa waxaana gebagabadii hadalka soo xidhay suldaanka guud ee subeer awal suldaan maxamed suldaan axmed suldaan cabdiraxmaan
waxaanu maanta halkan isugu nimi haddii aanu nahay madaxdii dhaqanka ee beelooyinka Subeer Awal oo dhammaan gobolada dalka oo dhan ka soo kala jeeda in laba kelmadood oo baaqa oo mowqifka salaadiintu halkan ay kaga dhawaaqeen oo u guddoomiyeen inaanu halkan ka iclaamino maanta magaalada Hargeysa gurigii salaadiinta beelaha Subeer Awal ee magaalada Hargeysa labada kelmadood oo kala ah inaanu baaq u diro guud iyo dibadba beesha aanu xilka dhaqan iyo mas'uuliyadda iyo maamuuska u hayno ee Subeer Awal oo aanu leenahay guud iyo dibadba waa in laga qayb qaataa difaaca dalka waa in la garab joogsadaa guud ahaan beelaha darafyada ee inoogu shisheeya beesha habar jeclo ee jiida qorlugud oo runtii aad iyo aad u ballaaran oo culays fara badan saaran yahay wax gaara oo ay difaacanayaan runtii aanay jirin ee qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland ragga maanta dhintay ay u dhimanayaan dhiigooda iyo dheecaankooda u shubayaan in naf iyo maalba aynu dul dhigno oo beesha Subeer Awal guud iyo dibadba aanu garwadeenka aanu nahay inay taladoodii iyo tamartoodii iyo tacabkooda isugu geeyaan wixii taakuleyn la heli kara iyo wixii naf iyo maalba la heli karo goobaha dagaalku ka socdo inaanu degdeg isaga xaadirin doono taasi waa qodobka koowaad weeye qodobka labaad dhammaan shacbiga Soomaaliland guud iyo dibadba waxaanu halkan baaq dheer uga diraynaa haddii aanu nahay salaadiintii bahda dhaqanka ee beelaha Subeer Awal in qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland lagu soo duulay oo la doonayo dalkan inaanu beesha caalamka xubin ka noqon oo la doonayo in la nusqaamiyo dagaal muddo inagu soo socday ayaa maalin walba waji yeelanaya waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliland dhamaantoodba waa in guud iyo dibadba ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan waa in qarannimada difaacaan kelmadeeda sida gaarka aanu beelaha Subeer Awal u faraynaana ma aha muraad siyaasiya waa ehelnimadii iyo tolnimadii iyo wada dhalashadii shalayba aanu qorulugud iyo caynaba iyo oogba aanu ku tagnay ee aanu geynay taakulaynta maantana rag nool baanu ku daraynaa biidnillaahi tacaala haddii ilaahay idmana taakulayn degdeg ah ayaanu haddii alla idmo aanu garwadeenka nahay madaxa dhaqanka garwadeenka tahay baa halkaa gaari doonta dhammaan shacbiga Soomaaliland waxaan leeyahay war gala difaaca dalka